goydes wa hagaag waxa ti toosan nooga daawanaysan facebook galanta afka soomaaliga waxa aan ku suganahay dugsiga sare ee islii oo kamid 16 ka goobood ee deegaanka kamakunji ee maanta codka looga dhiibanayo en sida idin muuqata waa dhor saf oo dadku ay diyaar u yihiin inay codkooda marka ay gudaha galaan ay soo ridaan en dadka waxaan loo sheegay inay halkan yimaadeen 5:00 subaxnimo si ay codkooda u dhiibtaan nin hadda codkiisa soo dhiibtay ila jooga walaal magacaaga ku bilow adoo halka eegaya magacayga waxa la yiraahdaa Cabdinuur Ismaaciil Anshuur en sadad aragtida hadda fartayda en waxa ka muuqdaba en electionkii en calaamadiisi marka qab fiican uu u socda violence male xog xog male bullying male waa nidaamsiin waxaan rajaynayaa meel walba oo electionku uu ka socdo sidaan oo kale haday noqoto Catoosh waxaan ku ballan qaadayaa wax walba uu yigi all right meeqa saacadii timid saak hadda aniga waqti dheer aan ku jiray safka hadda almost waxaan taagnaa 2 saacadood waa ku jiray anigoo isleh dadka kenyatiga meeshii aadaan amase mataqaana Soomaalida ka cod galeenaysa kama kunji area culayska ugu darano isleh marka hadda xilli dheer aan taagnaa doorashadii kuugu horeysay oo cod dhiibato mise doorashooyinka ila Kenya intii ay xisbiyada badan sameysay dalkaan aan joogay marka codka saasaan u bixinay waa gartay codkan muxuu kaaga dhigan yahay Anshuuro inaad codkan dhiibato kan waa khatar waay codkan inaan dhiibto wuxuu ahaa crossroad waxaan ku tilmaami karo wuxuu ka qayb qaadan karaa in dhinac loo dhaco oo la helo hoggaan adag oo nabadgelyo ku saleysan dalka dhexdiisa aad baad u mahadsan buu cod wuxuu ahaa ruuxanti aan ku tilmaami karo english aan ku sheegi karaa very challenging aad buu mid culus buu ahaa waa hagaag in Cabdiwahaab culu joog ayaa ila jooga Cabdiwahaab moolaal ma dhiibatay codkii weli ma dhiiban balse haddana laynkan ku jira taa tiim baan taaganahay dadkana si laynka 13aad laynka 13aad baan ku jiraa run ahaantiina si fiican bay u socotaa xaaladda nabadgelyo iyo wanaag waxaana doonaynaa in aan doorano wax nabadda noo keenaya iyo businesska iyo hooyooyinka iyo carruurtana kor u qaadayo adigu ma ganacsada tahay anigu ganacsada aanahay waxaan ahay ganacsada islii joogto oo ka shaqeeyo oo transporterka ha gaadiid leedahay tahay haa waa gartay horey cod ma uga dhiibatay dalkan Kenya wax ma dooratay wax badan baan doortay muddo badan baan doortay ID kaarka waxaan qaatay 86 ilaa haddana waan dooranayay waa gartay safkan meeqa saacad soo gashay safkan hadda waxaan ku jiraa muddo 3 saacadood ah xageed ku jirtaa xageed kaga jirtaa safka waxaan ku jiraa 13 nambarka nambarka 13 baan ku jiraa waa safka 13aad haa ayaan ku jiraa halkaan aan oga jiraa lambarka haya gal meeshaada marka ninkana ka horeeya ninkan baa iga horeeya safkan wax ciriiri ah ma dhibaatood ku qabto wax dhibaato iyo wax ciriiri oo ku qabna ma jiraan safkanagu waa saf aad u wanaagsan nabadgelyana waa ku wadanaa waxaana doonaynaa in aan doorano wax maarata islii kor u qaado oo nolosha iyo maarata businesska naga uu kor u qaado aad baad u mahadsan tahay si toos ah waxa uu barnaamijkan idinkaga imanayaa xaafadda islii gaar ahaan dugsiga sare ee islii high school waxa uu iskuulkan ka mid yahay goobaha 16 goobood ah ee deegaankan kamakunji ee codbixinta maanta ay ka dhacayso cali axmed bayla jooga cali haye ku soo dhawaa bbc facebookeeda tankii Catoosh waa mahadsan tahay walaal waa ku dhowahay wax ma dooratay mise haddaad safka ku jirtaa inaad doorato waa doorto Catoosh haye bal itus qadar en astaantan aad u jeedaan waxa ay micnaheedu tahay marka qofka codka uu dhiibto ayaa khadaas madow faryarada loo marinayaa taasoo muujinaysa inuu qofkaasi codkii dhiibtay oo uusan mar kale codka ku soo noqon karin waa gartay goormaad halkan timid adiga aboo waxa ay masaaka halkii saac marka eeto subaxnimo yaa timid ayaa nimid haa ay codkana meeqa saacad dhiibatay hadda ayaan dhiibtay before 5 minutes ka hor haa marka waa muddo 5 saacadood ku dhowaa safka ku jirtay faacan walaal wax dhib ah safka ma kala kulantay maya alxamdulillah wax dhib ah kala ma kulmin shaqada maasha allah sanadkan oo 7-kii iyo haddeerta 2007-dii haa farqi badan ayaa u dhaxeeya walilaahi alxamd hadda ayay shaqada fudud tahay anoo gurigayga jooga ayaan waxaan ogaaday room numberka aa ka codeynaayo iyo safka aa ku jira magacayga meeshu yaalo haa soo u socdana waan soo abaara si direkta taas macnaheedu waxa weeyaan waxaa jira system guddiga doorashooyinka ay sameeyaan oo qofka magaciisa iyo lambarka aqoonsigiisa uu gelinayo telefoonkiisa dadna wuxuu ogaanayaa meesha uu codka ka dhiibanayo iyo gaar ahaan safka uu codka ka galayo waxaan ku weydiiyey imisa jir baa tahay aniga 31 sano maxaad qabataa business
ganacsi noocee ah dharkan ka shaqeystaan waa gartay ganacsada tahay doorashada maanta Kenya ka dhacaysa micna ceynkay kuugu fadhida adiga wallahi macna aad iyo aad u wanaagsan noogu fadhisa doorasho ayada waxay ka tarjunta qofka wuxuu danaynaya iyo mustaqbalnimadiisa inuu doorto shakhsiyadaas marka alxamdulillah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabad ah oo cadaalad ah ku dhamaato biidni ilaah taala aad baad u mahadsantahay waxaan si toos ah idinkugu soo tabinaynaa doorashada dalka Kenya ka dhacaysa adiguna hadii aad Facebook si toos ah nooga daawanayso fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa nin dhalinyaro ila jooga walaal codka ma dhiibatay codka waan dhiibtay walaal saaka runtii baan codka dhiibtay haye bal qadi itus qadi astaanta ahayd qadi walaal waa tan haye Masha Allah aad baan mataqanaya hawshu kala socotaa saaka runtii baan mataqanaya maana alxamdulillaah magacaygu waa Cabdullaahi Maadi Cali ku sugan Nairobi xaafadda Islii kama kunji alxamdulillaah si fiican baan mataqana codkiisa ku dhiibanay haddana si nidaam oo amni ah bay u kala socotaa hawsha oo atoosha walaalo waa gartay bal maadaama aan wareysanay dhowr qof oo codkii dhiibtay bal aan aadno dadku wili safka ku jira oo aan codka dhiibanin sida aad arkaysaan waa dhowr layn safkan waa mid saf kale halka ah saf kale isna ka soo tagnay bal safkan dhowr qof weydiinaya halkan waxa ay la joogan inaan aad u aqaano oo waliba garanayo Dr. Kamil Dr. Kamil meeqas aad halkan timid hal saac ka hor aan labanka soo galay waan soo yardahay marka hore dadkii soo galay miyihi gadaldama ka imaaday haddana ayran laynkaga isaga jira waxa ku soo daayay maxaad u soo daa waxaan ogaa dadka badan inay soo galayeen marka gadaalanka imaaday hadda meeqa daqiiqo safka ku jirtay hal saac meelahaas hal saac haye marka waxa ka horeysa qiyaastii ilaa 400 qof 400 ruuxa iga dhameysa waa kartay Dr. Kamil Islii baad joogtaa ood u timid inaad codka dhiibato xagee degantood ka timid sawsiyan degan aniga sawsi halkan qiyaastii 10 km ay u jirtaa maxaa ku soo kaliyay way hadda hadii la fiiriyo kala ahaan ma dadka qaar waxay soo galeen 10 kisa ah habeenimo maxaa halkan ku keenay macnaha maxay kaaga dhigantahay inaad 7 km gurigaaga uga timaado inaad cod riidato Islii ayaan ku xiranaa aniga dadka Islii horaan ama business school ah ama degnaan jiray ayaan kamid ah horaan aan isaga qoray doorashooyinka horaan waan ka dhibtay haddana wali waan ka dhiibanayaa waa gartay sida naloo sheegay ay guddiga doorashooyinka noo sheegeen ama sharciga ama nidaamkaba uu yahay shanta galabnimo ayaa lagu wadaa in la soo afmeero doorashadan iyada ah ama goobtan iyada ah bal xaggii dumarkii ayaan u weecanaynaa waxaad si toosa nooga daawanaysaan BBC Facebookeeda laanta afka Soomaaliga adiguna fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa haya kaalay sax waxaan ku weydiiyey walaal codki ma dhiibatay meeqa saac codka dhiibatay hadda hal saac ka hor hal saac ka hor safkeed ku jirtay ha safka sagaalad baad ku jirtay waa gartay meeqa saacad ku jirtay safka qiyaastii saddex saacadood haye xageed ka timid ma Islii aad degantahay mise deegaanka ka timid may backland ka imid xaafad backland waa kama fogo Islii waa gartay walaal adigu magacaada kaamil cabdi yaa kaamil haye codki ma dhiibatay haye faryaradii bal intus qadi khadan waa khada astaanta waa qofka markuu codka dhiibto waa gartay doorasho horo aad cod dhiibatay ma jirtay wax badan haye markii loo eego doorashooyinkii hore codka dhiibanaysay tan bal farqiga u dhaxeeya wax nooga sheeg farqiga u dhaxeeya waxa waa kuwii hore gaarisan ka dhiiban jiray tan maanta Nairobi aan ka dhiibtay taasa farqi ii ah waa gartay waagii hore gaarisan codka ka dhiiban jirtay laakiin waad soo wareegtay hadda kama kunji yaa codka ka dhiibatay waa gartay hooyo Soomaaliyeed ayadana taagan hooyo magacaaga Alay Maari Hassan baleedaa haye codka ma dhiibatay mise hadda dhiiban rabtaa ani maadaba hadda timid safka xageed kaga jirtaa haddana ay soo asay ogsadeen halkan aad ku jirtaa marka sabab ma galin hadda inta iska istaagay haye sharcigaagina waad wadataa bal inta sharcigaaga rabtay inaad ku codayso waxaad si toos ah nooga daawanaysaan Facebook laanta afka Soomaaliga waxa aan ku sugannahay dugsiga sare ee xaafadda Islii oo ka mid ah 16 goobood ee deegaankan Kamakunji uu ka kooban yahay hooyadan waa sharciga Kenya ee kibandaha loo yaqaano waa Xaliima Cali Xasan waxay dhalatay 1902 marka sida nidaamku yahay sharcigan ayaad guddiga doorashooyinka qofka wakiilku waa halkaa jooga tusaysa kadibna kombiyuutarka la eegaya waxaa soo baxaya kaarkii aad codka ku dhiiban lahayd hooyo qiyaani ma jirtaa meesha qiyaani inay jirto marka maayo waxaan ku weydiin hore wax ma soo dooratay guligay waa soo doorin jiray xageed ka doorin jirtay Mandheera haddana kama kunji goormeed soo wareegtay halkan soo wareegtay dhowr iyo labaatan sano aad inta kiridaysay waa gartay maxaad qalataa hooyo waxba awal aan geelan gaday hadda guri joog banahay hooyadan awal aan geelkii ka bixmishtari jirtay laakiin hadda waa guri joog waa gartay waxaan ku weydiiyey
macna noocay kuugu fadhida adoo hooyo Soomaaliyeed ah daa inaad codkan dhiibato codka codka waa adduunka ku dhisan yahay way haye adduunka dhamaan codkaas lagu socdaa lagu dhaqan yahay lagu socdaa waa gartay waa dhiibna dhiigga ku socdaa waa gartay een gabar kale iyadana halkan joogta oo safkan ku jirta walaal safkeed ku jirtay waa socodee adiga waa socodeysa haye fartina xadi waa lagu mariyay waa gartay goor ma halkan timid saaka afar saacay maad haye meeqa saacadood qiyaastii ku jirtay safka waxna saamaka u maadeen galay ayaa kula socday ilmaha yararay la socday carruurtaada dhale ana dhale carruurtan maadiga dhale haye adiga adeer doorasho war ma ka taaysa ma doorasho war ma haysid waa gartay xoolo wax ma u codaysay waliga codayn jir xagee ku codayn jirtay Nairobi to aad baad u mahadsantahay waa hagaag magacaygu waa Cabdirasaaq Haaji Catoosh waxa aan ku suganahay dugsiga sare ee Islii dugsiga sare ee Islii ayaan joognaa aad baad u mahadsantahay waan isku soo noqon doonaa fadlan ku taxnaada boggeena sidoo kale waxaad booqan kartaan websitekeena bbcsomali.com idaacaddeenna labada duhurnimo hadduu allaha awoodda ogolaadana waxa ay dhammaanteed ku saabsan tahay doorashooyinka dalka Kenya nagu taxnaada aad baan u mahadsantiin